waa kariyaha meherad yar oo lagu cuno soorta kuna taala jawhar oo ku mashquulsan karinta soorta. Macaamiil badan ayaa halkan ku xiran, kuwaasi oo cuna cuntooyinka wadaniga ah sida soorta, cambuulada iyo mishaarida. Kani waa Mahad Muuse Mahdi oo ka mid ah macaamiisha meherada. Waxa uu hadda cunayaa soor iyo caano. Cunista dabadeed waxa uu inagu waramayaa Mahad soorta iyo sababta uu u isticmaalo. Digir iyo galley ayuu ruuxan cunayaa. Wadani waaye dalkoona ka baxaa gobolkeeda Jowhar, gobolka Shabeelle, dhexdeer Shabeelle. Waanu ku mahadsan tihiin dubitaanka ay duubteen. Wadaniyana waa jeclaa habeeni maana gaalay kari. Meeshaan waxaa kasoo doontaa ugu baxay inaan 4 saac inaan ka cuno ka cabo. Alxamdulilah, nin walaalaa samee meheradiisa shaqa waa. Waanu ku sii raacsanaa inuu sii ballaariyo oo hir Shabeelle dhan wada cunaan, wada cabaan, wada laqaan. Oo wadaniyan soorta ah in la cuno, cambuulada la cuno, dalkan hooyo ka baxaa. Waa waa soorta, kan waa cambuulo, caano, sabiib, wax walba isugu daray. Waa wadani waa. Ibraahim Xasan Maxamed oo ah kariyaha iyo milkiilaha meheradan ayaa ka waramay cuntooyinkan uu iibiyo. goormay kugu dhalatay in aad samaysid dalagayn raashinahaa? Wallaahi muddan hawshan kusoo dhex jiray mid hadda yani hadda igu bilaabatay amaan ku dhaan maaha oo arrin hore aan soo shaqayn jirnay. Marka inaan meesha hadda ku bilaabo muddo dhow ayaan fikiray, waanay bilaabay oo ilaa haddan ku jira muddo 2 sanaan barnaamijka ku jira. Yusuf Abubakar Ibrahim, telefashinka 5 Somali TV, magaalada Jowhar. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.